12 bisha agoo sanad kasta waxaa laga xusaa guud ahaan caalamka oo idil maalinta dhalinyarada adduunka. Magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxay ka mid ahayd saaka meelaha sida Baloodhan looga xusay maalintaasi. Munaasabaddan ay qaban qaabadeed lahayd dalladda ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada Soomaaliland ee magaceeda loosoo gaabiyo Sonyo oo ka qabsootay hoteelka Green Plus ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta boordka sare ee ururka Sonyo, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliland, ururada bulshada rayidka, ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka, aqoon-yahanno, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda Sonyo iyagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankani. Ujeeddooyinka loo sameeyey ee qaramada midoobay maalinta u samaysay waxaa ka mid ah adduunka ama waddamada horumar ha noqoto ama kuwa horumarka kusoo jira ha noqoto, dhalinyaro baa u badan. Dhalinyarta iyagu yihiin tirada ugu badan, haddana taya ahaan ama dhibaatooyinka ku xeeran ay aad iyo aad u badan yihiin. Si markaa lagu baraarugo mugga iyo miisaanka ay dhalinyartu ku leedahay waddan kasta oo dunida jira, maalintan aan la sameeyey halkudhigga sanadkan waxaa la idhaahdaa Safe Space for Youth. In dhalinyarta loo sameeyo Safe Space for Youth marka la idhaahdo wax badan baa soo hoos galaya. In dhalinyarta loo sameeyo waa package dhan oo isku xidhan oo dhalinyarta ka saacidaya inay waxyaabo badan fursadoo helaan. Soomaalilan haddaan dib ugu soo noqonno, dhalinyarta caqabado badan baa ku xeeran, ha noqoto shaqo la'aanta, ha noqoto tayeynta waxbarashada, ha noqoto waxbarashada madaniga ah, ha noqoto maalgelinta iyo fursado la'aanta jira, ha noqoto ka qaybgalka siyaasadda, ha noqoto tahriibka, qaadka iyo qabyaaladda. Dhammaanba dhibaatooyinka dhalinyarta Soomaalilan ku xeeran. Haddaba maxaa looga jeedaa dhalinyaradu inay helaan safe spaces ama fursadaha kala duwan ee u abuuraya madallo ay baahiyahooga arrimuhu kaga hadlaan? Dhalinyaradu inay helaan meelo ay isugu yimaadaan oo hal abuurkooga iyo fikirkooga ay ku curiyaan, ay iyagu isku dhex galaan iyagoon iskala qoqobayn, inay si xor ah oo miisaaman u doodaan iyagoo qabiil ka madax bannaan, iyagoo xisbi ka madax bannaan, iyagoo dowlad ka madax bannaan, iyagoo xaafad ka madax bannaan, inay doodi karaan dooddaasina ay ka soo baxdo wax mugiyo miisaano dhalinyarta macno u sameynaya waxna ka wada qabanaya. Waxaa jira maxaa la yidhaahdaa tiyari la horumariyo oo la yidhaahdo qaabka bini'aadamka iyo baahiyahooga. Qofku marka hore wuxuu u baahan yahay basic needs-ka waxaa la yidhaahdo baahiyaha daruuriga ah ama aasaasiga ah, inuu hu helo, inuu cunno helo, inuu amni helo. Intaa hadduu ka baxuu ka badbaado, qofku wuxuu raadinayaa network iyo inuu helo koox dad ah oo isla jaan qaadaan oo afkaarta wadaagaan. Dastuurka Soomaaliland u banaynayaa in la sameeyo oo la isku yimaado. Taas waxay samaynaysaa marka laga yimaado dowladda in la sameeyo net state actress ka madax bannaan dowladda oo ayaho ka tashada. Haddaad laakiin qof walba goolidiisa u joogo, dowladdii saameyn ku yeelan maysid, dalkii saameyn ku yeelan maysid, Soomaalidu waxay tiradaa far kaliifoor ma noqdo, waxaa ma qabsan kartid. Berigaas 2003 la aasaasay ka koobaad waxaa la yidhahdaa awoodisida dhalinyarada ama afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa Capacity Building for Youth. Qodobka labaad waxay yidhahdaa xiriirinta iyo isdhexgalka dhalinyarada coordination. Sidoo kale u hadalka dhalinyarada lobby and focus waxaa afka qalaad lagu yidhahdaa. Waxaa iyaguna geestooda intii munaasabaddaasi socotay halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii ka socday xukuumadda Soomaaliland ayagoo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay. Waxaan u mahadcelinayaa dalladda heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo oo munaasabaddan iyadu soo abaabushay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaydun leedihiin dhalinyaro ee awoodda ah 4 iyo 10 urur ay saharakeen iminka halkan ka sheegtay oo ka mid ah golaha sare ee Sonyo, 4 iyo 10 urur ee ka mida Sonyo amaba ka tirsan dalladda hoos yimaada, inaydun dhalinyaro ahaan la xisaabtantaan, qorshayaashiina u gudbisaan baahiyihiina ku saabsan dhanka hadday horumarinta noqoto iyo hadday gacansiinta noqotoba inaydun u gudbisaan dabeeto, iyaguna qorshayaashaas ay wixii xukuumaddu la qabanaysana runtii ay la qabatay la wadaagaan, wixii hay-adahan inaga caawiya ururadeenna maxalliga waddanka ka shaqeeyaana ay xukuumaddu ku gacan siiso
inay waxaas idan la qabtan horta awooda weyd u leedihiin awooda xasuusinayaa ka shaqeysiya marka runtii markaan ka hadlayno arrimaha dhallinyarada waxaad moodaa had iyo goor in aynu waxyaaba fudfuduud ka hadlayno oo aad aad aan culays weyn u lahayn laakiin xilba ina saaran weyn ayaa saaran dhallinyarada waayo dhallinyaradu waa geed baxaya geedka hadduu qalalo ama manfac yeelan waayo waddankao dhan manfac ma yeelanayo geedka baxaya oo dhali qof dhalinyaru waa geedka oo kale weeyaan waa wax koraya weeyaan haddii geedku koritaankiisu istaago waddankuna wuu istaagayaa macnaheedu waxay noqonaysaa haddii dhallinyaradu manfac yeelan weydo waddankuna manfac ma yeelanayo marka horta waynu ku xisaabtanaa inaynan xilka ka fogaan in xilku ina saaran yahay cabdisamed cali axmed iyo xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv hargeysa